marka caawey marka anoo tiktok dhexmara marka ku arkay nasiib u yeeshtay anoo barnaamijka mar badan aan la socdo. Okay, so sidid bula socotiin adin jajo petri japan ayadana nairobi japan maxaa kaysaan walaal haddaan haytna waxa uu joogaa wax kale ma ahan business wa laakiin asalka nairobi. Okay, imalahan marka shakiga waxay tiri soo xusid shakiga ha yahow waa lii cagad jiiday sbuucmiya ahsaan marooy bar marka xoogo khilaafyara kuleelaya dhacday markii dambe ahaa waa ka heshiinay cagajidka igu soo noqda marka xaa isdhahay ma wanaagsana yani kuma qanacin ma adi yani xaalku suu yahay suu ahaan jira hadda mid maahan yani waa okay dhibale numberka soo diro fiirinayna okay instagramka tagaysaa gabadhaas magaceed waxaa waaye farxiye isaa gabadhaada kula dhalata waay ciidi cindira saawus rufya rufya dhalata abaawus cawjaasaad raadina kugu caa ciidi cindira isbixi daarbist ay fagda meeniga ay tolgodaga screenshot mayniga it's okay qof dareen lama taqaana marka cay sidaa waxaa sheegaysa moogtahay saameynaysaa qofka aduu dareen lahayn ka hor qofkan hadii maanta caysidin taqaanaa dareen malisoma ani saas oo kale